waxqabadyada xukuumadda Soomaaliland waa kuwa ku qotoma tiirarka salka u dhigaya horumarka iyo isbeddelada qarankan. Dhismaha dekedaha cusub ee hadda socda waa muuqaalada runta ah ee dabaqaya siyaasadda xukuumadda maanta ee Soomaaliland. Dib u soo celinta qiimaha shilinka Soomaaliland waa adeegyada lagaga hortagayo sicir bararka. Qalabaynta iyo dhiirigelinta mashruuca wax soo saarka qaranka waa siyaasadda koowaad ee xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Qodidda dayactirka ceelasha dhaadheer, samaynta balliyada iyo berkaduhu waa howlaha ugu badan ee taabagalay sanadkii labaad ee xukuumaddani. Dhiirigelinta ciyaaraha, kobcinta waxbarashada, fidinta adeega caafimaad iyo ilaalinta deegaanka iyo duurjoogtu waa himilada maanta ee qarankan. Mashaariicda dhismaha wadooyinka cusub waxay ka mid yihiin dhaxalka qiimaha leh ee ay Soomaaliland waayi doonto. Naqshadaha cusub ee magaalooyinku waa tallaabo geesinimo leh oo horay loo qaaday. Mawaadiicdaas iyagoo faahfaahsan iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin waxqabadyada sanadkii labaad ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hogaaminayo ee ku soo dhawaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa sanadka 2019 uu safar ugu kala baxay wadamada xiriirka ganacsi iyo dowladnimo ka dhexeeyo Soomaaliland, kuwaas oo kala ah Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Jibuuti iyo Jamhuuriyadda Guinea Conakry. Dalka iskutaga Imaaraadka Carabta waxa madaxweynuhu uu ka helay martiqaad rasmi ah, waxa mas-uuliyiinta dalkaasi ay ka wada hadleen danaha labada wadan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa bartamihii sanadkan booqasho uu ku tagay dalka Guinea Conakry oo martiqaad rasmi ah ay ka heleen, waxa madaxweynaha iyo waftigiisa si weyn oo meeqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhaweeyay dalkaas. Safarkaasi waxa uu ahaa mid shaqo oo albaabada u furay xidhiidh wada shaqeynada oo ay ka dideen cadawga Soomaaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa safar u martiqaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu ku tagay dalkaasi. Ra'iisul wasaare Abiy waxa uu madaxweynaha Soomaaliland ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo madaxweyne Biixi intii uu dalkaas ku sugnaa uu la kulmay oo kale mas-uuliyiin sarsare oo dalkaas xilal muhiim ah ka haya. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu safar ku tagay dalka Jabuuti oo martiqaad rasmi ah uu ka helay madaxweynaha dalkaasi. Waxa safarkaasi uu ku qotomay xiriirka walaalnimo ee labada dal. Madaxweyne Biixi waxa uu ku qabilay xafiiskiisa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo dalka booqasho ku yimi. Sidoo kalena madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dalka ku qabilay safiirka Ingiriiska ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Benlanka Martinez. Waxa uu madaxweynuhu xafiiskiisa ku qabilay safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka aynu jaarkanahay ee Soomaaliya Dr. Maxamed Cabdiqani. Waa safarkii koowaad ee safiir Sacuudiga ka socda dalka ku yimaado. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay safiirka Mareykanka ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Donald Yamamoto. Sidoo kalena waxa uu madaxweyne Biixi ula kulmay wafdi ka socday dalka Jarmalka oo uu hogaaminayay safiirka dalka Jarmalka u fadhiya dalka Kenya. Madaxweynuhu waxa uu kulan la qaatay wafdi safiiraha oo ka socday dalalka Denmark, Switzerland, Finland, Norway, UK iyo Midowga Yurub. Waxa kale oo wufuudii uu madaxweynuhu dalka ku qaabilay ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea. Madaxweynaha Soomaaliland waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay wasiirka difaaca ee dalka Ingiriiska oo sanadkan 2019 ka mid ahaa wufuudii dalka booqashada ku timi. Madaxweyne Biixi waxa kale oo dalka ku qaabilay wafdi isugu jiro aqoonyahanno iyo diblomaasiyiin dalka u yimid carwadii caalamiga ahayd ee bandhigga bugaagta. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu qaabilay safiirka xogeyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya. Dhammaan kulamadaasi waxa madaxweynaha ay kaga wada hadleen mas-uuliyiintaas iyo diblomaasiyiinta xidhiidhka wanaagsan ee Soomaaliland ka dhexeeya sii xoojintiisa maalgashiga dalka iyo qodobo siyaasadeed oo muhiim ah. Xukuumadda Soomaaliland oo ka duuleysa baahida loo qabo dhammaystirka xeerarka lagama maarmaanka u ah qadiyadda madaxbanaanida Soomaaliland ayaa waxay sanadka 2019 dhammaystiray qoraalka xeerarka qaran ee kala ah xeerka calanka, xeerka astaanta, xeerka khariidada iyo xeerka afka. Madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seelici
ayaa daafuray barnaamijka wacyigelinta barashada dastuurka ee hadda ka baxa TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Barnaamijkaasi oo lagu wanqalay magaca waa dantaade bara dastuurka, barnaamijkaasi oo loo diyaariyay hab maqal iyo muuqaal ah, ayaa si faahfaahsan uga hadlaya 130 qodob ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland uu ka kooban yahay. Xukuumadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka duuleysa qorshayaasha qaran ee horumarinta gobollada iyo degmooyinka dalka, sugidda amniga iyo ilaalinta nabadgelyada bulshada Soomaaliland waxay ahmiyad weyn siisay horumarinta iyo xoojinta nidaamka maamulka degmooyinka uu dalku ka kooban yahay. Iyadoo dardar gelisay habsami u socodka maamulka gobollada, waxaana sanadkan xoog la saaray tayinta maamulka dowladaha hoose ee dalka si ay bulshada ugu fidiyaan adeegada aasaasiga ee dastuurka Soomaaliland u damaanad qaaday. Xoojinta iyo fidinta maamulka waxaa saldhig u ah in la helo qorshayaal ay yeeshaan gobollada iyo degmooyinku si ay ugu suurto gasho in ay ka jawaabaan baahiyaha kala gedisan ee bulshada u ooman tahay. Xukuumadu waxay qorshe ka yeelatay xoojinta iskaashiga iyo wada shaqaynta maamulida degmooyinka dalka, waxaana sanadkan gobollada dalka la fushay mashaariic badan oo wax weyn ka beddelay guud ahaan nolosha bulshada degmooyinka dalka, gaar ahaan Sayla Cabuurma, Gabine, Berbera, Sheekha, Burco iyo Oodweyne. Ayaa loo diyaariyay qorshayaashooda horumarineed iyo miisaaniyadaha ay ku shaqeyn lahaayeen oo ku saleysan qorshaha horumarinta qaranka ee labaad ee loo soo gaabiyo NDP2 iyo barnaamijka xisbiga kulmiye. Xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay sanadkan gudihiisa dalka ka fulisay mashaariic horumarineed oo tiradoodu ay dhan tahay 147 mashruuc, kuwaasi oo kor loogu qaadayay adeegyada bulshada sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee ay ka mid yihiin jidadka iyo waxyaabaha la midka ah. Fulinta qandaraasyada mashaariicdaasi ayaa dhammaantood la mariyay nidaamka sharciga ee Guddiga Qandaraasyada Qaranka Soomaaliland, kadibna ay shirkadaha dalku ugu tartameen si daahfuran. Waxaana arrintaasi laga marakacay ganacsato badan oo ka qaybgalay tartamadaasi balse laga guuleystay, kuwaasoo dhammaantood la bogaadiyay hannaanka cadaaladeed ee Guddida Qandaraasyada Qaranku ay ugu garsooraan tartamayaasha. Talaabadaasina ay muujinayso wax wada lahanshaha bulshada iyo ummadda Soomaaliland ay u siman tahay qandaraasyada ay dowladdu bixinayso. Waanan hambalyeynaya shirkadda anaga guuleysatay, aad iyo aadna waa mahadsantay dhammaantiin. Insha Allah anaguna waxaan rajaynayaa kuwa dambe inaan ku guuleysan doono. Halka waxaan ka cadaynayaa Guddida Qandaraasyada Qaranku qaabkay hawsha u maamuleen horeysa iyo dambaysaba si aad u qurux badan oo qiimo weyn qaranka ugu fadhiday inay ahayd. Mashaariicdan waxay isugu jireen dugsiyo waxbarasho oo la dhisay, xarumo caafimaad, saldhigyo booliis, sariibado, garoomada kubadda lagu ciyaaro, biyo xadheenno, dhaamam, ceelal riigaga, laamiyo, biriijiyo iyo qalab iyo gaadiid ay dowladdu soo iibisay. Xukuumadda Soomaaliland waxay bilowday dhismaha hoyga taariikhda qaranka. Dhismahan ayaa ka koobnaan doona 6 dabaq. Muuqaalkiisuna waxa uu noqon doonaa sidan iminka aan arkayno marka uu dhammaystirmo. Hawshaasi oo iminka socota waxaa ka qayb qaadanaya ciidamada qaranka ee Soomaaliland, waxaana diyaariyay dhulka loogu talagalay dhismaha madaxtooyada cusub. Sidoo kale waxay xukuumaddu diyaarisay xarunta baarlamaanka cusub oo iyadana la dhisi doono. Xukuumaddu waxa ay dhistay goobta lagu qabto munaasabadaha qaranka. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta oo xukuumadda uga mas'uul ah orinta iyo diyaarinta siyaasadda xeerka iyo qorsheynta lagu maamulayo guud ahaan dhulka, magaalooyinka iyo dhismayaasha dowladda, waxa ay sanadkan diyaarisay qiimeynta iyo nashqadeynta dhismayaasha dowladda ee laga wado gobollada iyo degmooyinka dalka Soomaaliland. Sidoo kale xukuumaddu waxay sanadkan gobollada iyo degmooyinka dalka qaarkood ka hirgelisay kirada guryaha iyo bakhaarada dowladda ee dadka shacabka ahi ay gacanta ku hayeen. Xukuumaddu waxay soo gebagabaysay qorsheynta magaalooyinka laascanood oo lagu sameeyey wadooyin isugu jira, kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban oo wadar ahaan 64 wado gaadhaya. Howlgalkaana waxaa lagu dumiyey 320 deyr iyo 272 sees oo wadooyinku ay ku soo hagaageen. Waxaa laga fuliyey magaalada Gabli oo hadda gacanta ay ku hayso, waxaana la banayn doonaa wadooyin cabirkoodu dhan yahay 414 kilomitir oo isugu jira wadooyin cabirkoodu dhan yahay 420 mitir iyo 18 mitir. Waxaana laga banayn doonaa gudaha magaalada Gabli
wasaaradda howlaha guud waxa ay dhameystirtay qiimeynta iyo naqshadeynta 10 xarumo dhismeed oo laamaha dawladdu qaar kood ka fulinayaan gobollada iyo degmooyinka dalka. Hukoomada talada haysa waxay xoog saartay sanadka 2019 barnaamij hawlgalkiisu uu isku sidkan yahay oo balaayay xijaab oo ah fuudsaare kasta oo wax dhimaal u ah diinta. Dhiirigelinta barashada diinta, tirakoobka malcaamadaha quraanka lagu barto ee dalka, samaynta manhaj mid ah, tirinta iyo hubinta macallimiinta malcaamadaha, samaynta xeerarka lagu dhaqayo tirsimooyinka iyo qaar kale oo ku lamaanba waxay ka mid yihiin taayirada hawlgalka. Qaar badan oo ka mid ahna waxay xukuumaddu samaysay sanadka 2019. Malcaamadaha quraanka lagu bartay dalka ka furan hore oo may lahayn maamul iyo hanaan xidhiidhiya, taana waxaa sabab u ahaa xaaladihii gedgedoonka badnaa ee dibidhiskii la soo maray, kuwaasi oo sababay in qof waliba iska furto meel, sidoo kalena xaaladooda iyo shaqadooda midnaba aanay si gun ah ugamay warhaynin wasaaradda diinta iyo awqaafta. Waxaana la darsay sidii loo wajihi lahaa hawshaasi. Taasi waa akhirkii lagu dhaqaaqay sanadkan 2019-ka. Tirakoob muddo 4 bilood ah Suudi ayay xukuumadu ka samaysay 4 magaalo oo waaweyn oo dalka ka mid ah. Waxaana hawlgalka lagu diiwaangeliyay tirada malcaamadaha quraanka lagu barto magaalooyinkaasi oo dhan 1,064 madrasadood iyo tirada macallimiinta wax ka dhigta oo dhan 5,323 macallin. Siyaasadda xukuumadda ay ku wajahan cadaaladda waxa u hirgelay barnaamijka waxbarashada maxaabiista oo uu si rasmi ah u furay madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Saylici 23kii bishii March ee sanadkan. Waxaan maanta halkan kada furayna ama umadda reer Soomaaliya u sheegayna in la bilaabayo waxbaristii maxaabiista jeelasha Soomaaliya ku jira. Barnaamijkan oo lagu maalgeliyay miisaaniyadda wasaaradda cadaaladda waxa uu barnaamijku koobayaa barashada waxbarashada tooska ah iyo mid dadban. Waa markii ugu horeysay ee waxbarasho heerka jaamacadeeda laga bilaabay xabsiyada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, iyadoo ay hadda ka faa'iideystaan tira maxaabiis ah oo dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha. Sidoo kalena waxaa imtixaanka shahaadiga ee sanadkii 2019 u fadhiistay maxaabiis ku kala xidhan xabsiyada ku yaala magaalooyinka Hargeysa iyo Boorama. Xukuumadda Soomaaliland waxay ahayd dalanqeyrtaas ay ku wareejisay 14 maxbuus oo ah maxaabiistii dagaal ay Soomaaliland ku qabatay weeraradii Soomaaliya ay ku soo qaaday xuduudka Soomaaliland. Wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanku waxay 2019 ku tallaabsatay horumar ku aadan dib u bilaabidda dhismaha xaruntii ugu ballaarnayd ee studio television ee dalka ka hirgala. Waxa kale oo wasaaraddu ay ka faa'iideysatay kaydka ballaaran ee koronto ee tamarta cadceedda oo xilligan la siiyay matooradii dabdhaliyaasha ahaa ee xarunta. Wasaaradda warfaafintu waxay markii ugu horeysay sanadka 2019 qaaday hilinka toosan ee ka faa'iideysiga miisaaniyadda wasaaradda, taasoo ay ku maalgelisay tiradii ugu badnayd ee barnaamijyo iyo wax soo saar xambaarsan wacyigelin ku jihaysan xaaladaha ka faa'iideysiga wax soo saarka dalka, waxbarashada, xoojinta ammaanka qaranka, xalinta mashaakilaadka maxalliga ee bulshada, dhiirigelinta ilaalinta goobaha dalxiiska ee dalka, sooyaalkii taariikheed ee la soo maray, masriixiyada farshaxamaysan iyo mawaadiic kale, kuwaasoo dhammaan laga baahiyay telefishinka qaranka, idaacadda radio Hargeysa iyo shabkadaha madaxa bannaan. Warfaafinta qaranku waxay beddeshay qaabkii wada shaqeyneed ee saxaafadda madaxa bannaan iyo dowladda, iyadoo heshiisyada afgarad weyni ka dhashay ay isla gaareen mulkiilayaasha telefishinada madaxa bannaan ee Soomaaliland ka howlgala. Sidoo kale waxay heshiisyo wax ku ool ah la soo gashay maamulka warbaahinta Itoobiya, ambaqaadka heshiiskaasna waxay wafdi arrinta xoojinaya yimaadeen dalka. Waxaa dib u habeyn casri ah oo la jaanqaadaysa horumarka tiknoolojiyada lagu sameeyay xarunta kaydka telefishinka qaranka oo lagu xidhay serveris soo gudbinaya tirsiga iyo tixraaca noocyada maqal muuqaal ee kaydsan. Sidoo kale waxaa xilligan socda hal abuur filim taxanaan noqon doona af Soomaaliya, kaasoo nuxurkiisa ku jihaysan yahay hiilka dhaqanka iyo diinta, islamarkaana ku talagal ku yahay in laga maarmo filimada dhaqamada shisheeye xambaarsan ee bulshadu laasinta xilliyadan dambe. Warfaafinta qaranku waxay isku lamaanisay idaacadda radio Hargeysa iyo idaacadda quraanka Kariimka oo 4 jeer oo wara lagu baahiyo. Waxaa laba warraliya idaacadeed lagu kordhiyey magaalooyinka Boorama iyo Laascaanood, halka wasaaraddu dib u soo celisay telefishinkii lokalka ahaa ee qaranka. Wasaaradda warfaafintu waxay dib u habeyn ku samaysay xafiisyada xarunta wasaaradda.
حكومته وحي سنة كان لبكون سجال يتبان وحوين كقبت عسبيت لذا ذلك سدى فرتشان كقيبت عصبة بوكان صعد كعسبيتال كهرجيسا اسمها قيبت الدمر كه يأملها عسبيتال كجودة هرجيسا فرتشان كقيبت عصبة شيبار كباثولا تجع عسبيتال كهرجيسا ومركي هرد بدة لودري شري تعبرد شقالها عسبيتال كهرجيسا خبره كصعدتي كنجس كولاچ عسبيتال لندن أي تابرو هير كيودو سرريو او قبتين بسمها قيبتا حنانين تا عرور تا دلتا نيوناتال كير يونيت اي عزبتال كهرقيسا رميستر كهاردس مياشيه كسوق دي عزبتال كهيرو غابو وحا قلب اي داوين هلو قيب شي عزبتال ده بربرا اي عيرو غابو قنايسين تا شقالها قيبتا ديمر كا عزبتال كهيرو غابو وحانا عزبتال كهلقي اي داوين كا ديمر كا دمايستر كهاردس مياشا عزبتال كهلاس عانود حكومة دو وحي هشيسا لغا شي هاي دي MSF او عزبتال ka taageeri doonta qaybaha caruurta degdega iyo dumarka waxayna shaqaaleysiisay 80 qof oo shaqala caafimaad ah taabarida dhamaan maamulayaasha isbitaalada dalka sidaan og soonahay talaalku waxa uu laga maarmaan u yahay caafimaadka qofka iyo kan bulshadaba waana habka ugu waxtarka badan ee loo adeegsado koortaga iyo xakamaynta cudurrada faafa ee dilaaga qaarkood sanadkan waxa kor loo qaaday nidaamka qaboojinta talaalka waxaana sidoo kale la kordhiyay tirada la talaalay oo gaaraysa 2019 qof halka sanadkii hore ay ka ahaayeen 2062 qof xukuumadu waxay daawooyinka xanuuno muhiim ah u qaybisay isbitaalada dalka sidoo kale waxa la gaarsiiyay qalabyo muhiim u ah daaweynta dadka bukaha iyadoo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Soomaaliland waxay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ay sanadka 2019 markii uu horeeyay deeqii waxbarashada ee ay inoogu deeqday dawladda aynu jaarka nahay ee Itoobiya u gaariyeshay ardayda ka baxda dugsiyada dawladda kuwaasi oo u badan bulshada danyarta ah ee reer Soomaaliland aniga oo ah Raxmi Cabdullaahi Bile oo waalid ka tirsan waalidiinta ah waxaan u mahadnaqayaa dawladda Soomaaliland sida fiican ay noo garab gashay ubadkayaga ay u raali gelisay sahayd iyo noolki wax kasta ay ka bixisay maanta gaariyada ugu dambeysay ay noo saarayso madaxweynaha qaranka uma hadnaqayna waanu duceynayna ilaahay ha khayraad siiyo arurteedana waxa ka reesheynayna iyagoo wax soo bartay dalka iyo diintooda baan faa inay nagu soo noqdaan si khayr qabta runtii maanta waxay tahay maalin aad u farxad leh in waxaan dareemayaa waxaan umad dad kale bana dareemayaan baan dareemayaa maanta halka waxa ka baxaya arday aad u farabadan waxaan dirayaa dawladda Soomaaliland madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa Muuse Biixi Cabdi aad baan ugu mahadnaqayaa ilaahayna waxaan u rajaynayaa ardayda naga aanba baxday maanta inay noqdaan kuwa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda anfaca iyagoo nabad qaban ilaahay soo nabad celiyo runtii marxalada kala duwan bay soo maray waxa weeyaan deeqda waxbarasho maanta waxaan daaganahay stage-kii ugu dambeeyay oo ah waxa weeyaan inaan baxno waxaan rajaynayaa inaan mustaqbal fiican dalka wax weeyaan ku soo kordhino inaan aqoon annagoo ku hubaysan aanu soo noqono ayaa rajaynayaa insha Allah waxa kale oo 410 ka deeqa waxbarasho ee la siiyay dugsiyada iyo jaamacadaha dawladdu ay dhiirigelin u noqotay ardayda wax ka barata dugsiyada dawladda waxaana ay kaalina toogana ka qaadatay qorshaha kor u qaadida tayada waxbarashada dugsiyada dawladda waxa deeqaha waxbarasho si siman ah loogu qaybiyay dhammaan gobolada dalka iyadoo oo gobol kasta uu ka helay tiro saami ahaan u dhiganta madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmi ah waxa uu furay sanadkan kulliyadda tababarka macallimiinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ka hirgelisay magaalada caasimadda Hargeysa waxana lagu bilaabay ku dhawaad 400 macallin oo jaamacadaas waxbarasho ka bilaabay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa 6 February 2019 si rasmi ah u daafuray qaybinta buugaagta manhajka dugsiyada hoose dhexe ee dalka kuwaasoo xukuumadu si lacag la'aan ah ugu qaybisay ardayda dugsiyada dawladda buugaagtaas oo tiradoodu ahayd 1,200,000 waxa ka faa'iideystay arday tiradoodu dhan tahay 1,307,077 13 dugsi oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa lagu kordhiyay 13 fasal halka gobolka Sool 530 fasal lagu kordhiyay 14 dugsi sidoo kale gobolka Maroodi Jeex waxaa 530 dugsi oo ku yaalay lagu kordhiyay ilaa 510 fasal geesta kalena 610 dugsi oo ku yaala gobolka Saaxil waxaa lagu kordhiyay 930 fasal xukuumadda Soomaaliland waxay sanadkan horumar weyn ka sameysay helida biyo nadiifa iyadoo laga qoday 2.3 ceel oo kuwa dhaadheera deegaano
ككلا ترسن مقالوينك هرقيسة أودوين برعو لاس عانود بربرا لغوهاية سيلع بلن إي عير قابو سيدوك روح حكومة ضيعتر أي كوسميسي عيلة شردانير إي كويالة نبان قبلو دلك السومالي لان حكومة ضواي متاليس وزارة دبيها وحي ساهمي كوسميسي صدح يصدن عيل أواح كوة نادير يدو قيس تكلان حكومة مقالوين جرير يتولوين أوسميسي بيقلين كواسي أكار ودافي كنتر حرومات أو دلك أورنكا كوبان هل كشن مقالو أواوين بيبالارين لو سميجي ودرقت دامامك أي حكومة ضو قضي إيا كوة لضي اعتري أيا ودرحان نقون إيا شان دام هرومارين تبيها وحكرا أوكاميدا سمين تبركدها يدى اعتركو ذا waxa markii ugu horeysay intii ay jirtay wakaaladda biyaha Hargeysa oo hirgashay inay dakhligeeda ka soo iibsato 7 bamamka biyaha Riixa oo qalabkoodu u dhameystiray yahay waxana laga nasay ciladihii joogtada ahaa ee ku iman jiray bamamka qadiimka ah ee ku rakibnaa geed Deeble iyo biyashiinaha oo awooddoodu ay ka yareed 1800 rpm dabcunistooduna ay ka badnayd 590 kilowatt halka kuwa cusub ee hadda wareegoodu yahay 2957 rpm dabcunistooduna ay tahay 570 kilowatt oo kaliya wakaaladda biyaha Hargeysa waxa ay kharashkeeda ka soo iibsatay gaadiid noocyada waaweyn kuwaasi oo shaqadeeda muhiim u ahaa kuwaasi oo ay ka mid yihiin cagaf nooc waaweyn loo yaqaan shewel cagaftaasi waxa loogu talagalay dayactirka iyo ilaalinta beebabka biyaha iyo waliba dooxida ay biyuhu ka yimaadaan booyada sida oo ah nooca shidaalka qaada mugu ay qaadi kartana uu yahay 206 foosto waxay meesha ka saartay kharash fara badan oo wakaaladda kaga bixi jiray kirada gaadiidka u qaadaya shidaalka waxa la dhameeyay tijaabada cadaadiska dabka beebka Barashar Taas masaafadan 12.8 mitir una dhiganta 2.5 boqolkiiba waxa geed Deebre laga dhisay xarun biyo soo saar oo cusub oo dhismaha sanadkan la dhameystiray waxayna ka kooban tahay qol weyn oo la dhigay 6 mishiin oo dabka u dhaliya xarunta biyo soo saarka cusub afar qol oo xafiisyo iyo qaybaha laga maamulayo korontada iyo qaybta kaydka shidaalka oo ka kooban laba haamood oo waaweyn kuwaas oo midiba ay keydinayso 320 mitir kubik oo shidaal ah waxay xukuumadu ka rartay qoysas deegaanka dhulka ay ku yaalaan barkadaha biyaha gacan libaax iyo kaydka weyn ee sheedaha deegaanka hadan la dhowro hadan dhirta loo ilaalin hadan la dhuganin danteena ummad waliba waxa ay u eegtahay sida deegaankeedu u eeg yahay haduu fool xun yahay dad duunyo iyo duurjoog inta naflay ku dhaqani ilwaad iyo qurux ma yeeshaan nolol fiican iyo tanaadna ma gaadhaan inkastoo dhulka Soomaaliland mid aad u mucjiso badan uu yahay manfac ahaan taariikh ahaan iyo dalxiis ahaanba haddana sida qofku xoolihiisa u ilaaliyo haddaan loo dhowrin waa umuurad guura haatan deegaanka Soomaaliland waxa uu muuqdaa mid ka soo doogaya aafooyin dad samee ah oo biligiisa iyo burjigiisa ildoogsiga leh dhalan rog iyo xaaluf gaysiyay sidaasi aawadeed xukuumadda Soomaaliland ee talada haysa sanadka 2019 waxay qaaday tallaabooyin waaweyn oo daryeelka deegaanka wacyigelinta guud ee baraarujinta bulshada kasuuko waxa sanadkan diirada la saaray ballaarinta xarumaha dhirbeerista seerayaasha ka hortagista ugaadhsiga sharci darrada ah ee durjoogta yareynta dhuxusha iyo qodobo kale oo muhiim ah oo dhammaantood deegaanka dalku kaga soo kabanayo xaalufinta horseedka u ah abaaraha hadhiwaaga noqday xukuumadu waxay abuurtay xarumo dhirbeeris iyo kuwo lagu kubcinayo dhirta kuwaasi oo badi laga hirgeliyay goobaha ay ku haboon tahay ee gobolada Soomaaliland si loola dagaalamo xaalufka iyo nabaad guurka deegaanada uu ku badan yahay dhirtaasi oo tiradoodu ay dhantahay 316 kun oo geed waxa dib loo soo celiyay badi seera kaymeedyadii iyo seera daaqsimeedyadii hore u jiray waxana shaqo weyn oo dib u habeyn iyo dib u tayeyn ah laga sameeyay seerayaashaasi dhanka kortagiska xaalufka waxay xukuumadu qaaday olole baajiyey ficilo badan oo ka mid ah kuwa deegaanka xaalufka iyo nabaad guurka u horseeda isla markaana waxay wasaaradda deegaanka qaaday 105 hawlgal oo lagu baabiyay dhul xirasho iyo oodasho sharci darro oo laga sameeyay dhul daaqsimeedka dalka qaar waxa dalka laga saaray ugaarsato ajnabi ah oo waddanka u yimi ugaarsi geesta kalena waxay xukuumadu abuurtay kooxad deegaan jirayaal ah oo bulshadu si weyn u soo dhaweeyeen Soomaaliland waxay qayb ka noqotay kaampaynka caalamiga ah ee lagu dabaqabtaynayo isbeddelka cimilada adduunka isla markaana xukuumadu waxay ka qayb gashay shirar caalami ah oo ka dhacay dalalka Koonfur Afrika iyo Sweden kuwaasoo laga wada hadlay xaaladda cimilada adduunka iyo badaha
حكومه سومااليلاند waxay ka qayb gashay shir weyn ka dhacay dalka Sweden sidii wax looga qaban lahaa saameynta isbeddelka cimilada ku yeelatay badaha Soomaaliland. Marine Environment of Somaliland oo baahan in la sameeyo xayndaab ama seera badeed Marine Protective Area MBIS oo lagu ilaaliyo kala duwanaanshaha nololeed ee biodiversity hotspots ka loo qoondeeyay in 135 dalka Sweden ka qayb noqdo sanduuqa horumarinta Soomaaliland SDF oo ah sanduuq ay ku boobeen dawladda badan oo Soomaaliland ka taageera dhinaca horumarka. Daraasado la sameeyay ayaa iftiimiyay haddan lagu hortagin santa sano ee soo socda in maadada mercury ku badan doonto badaha isla markaasina haddan laga ilaalin qashinka uu diiqowga baduhu sababi karo in kalluunku sumobo. Digniinaha dartood Soomaaliland waxay dalka Sweden iskaashi kala yeelatay arrimaha la xidhiidha ilaalinta daryeelka badda. Xukuumaddu waxay tartan ciyaareed dhinaca kubadda cagta ah ka hirgelisay 7 gobol. Tartankaasi waxaa ka qayb galay kooxaha heerka koowaad ee xarumaha gobollada oo kala ah Laascaanood, Ceergaab, Caynabo, Uudweyne, Buuhoodle iyo Balligubadli. Xukuumaddu waxay sanadkan suurtagelisay tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Laascaanood. Tartankaas oo muddo bil iyo dheeraada ka socday garoonka Cabdibile waxa uu ahaa mid aad u xiiso badnaa, waxaana ka qayb galay 16 kooxood. Tartamada ciyaaraha ee sanadkan xukuumaddu qabatay waxaa ka mid ah tartanka kubadda cagta ee kooxaha heerka koowaad ee magaalada Ceergaabo, tartanka kubadda cagta ee degmooyinka Hargeysa, tartankii bishii Ramadaan ee kubadda cagta, tartanka akademiyaha kubadda cagta, tartamadii kubadda cagta ee Burco, Boorame iyo Barbara. Tartamada oradada 5 kilomitir ee Ceergaabo, gobolka Hawd iyo Laascaanood, midkiiba yahay 10 kilomitir oo Hargeysa, iyo tartanka oradada maratoonka ee Soomaaliland waxay ahaayeen kuwa si weyn u soo jiitay indhaha bulshada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xariga ka jiray garoonka kubadda cagta iyo ciyaaraha fudud ee Alamsey Stadium ee magaalada Burco, kaasoo lagu sameeyay dib u habeyn iyo casriyeyn, la dhigay roog cagaaran iyo dayactir lagu sameeyay garoonka iyo gidaaradiisa iyo kaabadaha oo ay roobabku dumiyeen 2018. Waxay xukuumaddu bixisay qandaraasyada dhismaha 3 garoon ciyaareed oo laga sameynayo magaalooyinka Ceergaabo, Uudweyne iyo Caynabo. Sidoo kale waxaa imika socota hawsha dib u habeynta iyo casriyeynta garoonka kubadda anta ee timacadde ee magaalada Hargeysa. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Yuusuf Mire Maxamed Boos ayaa dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd, kaas oo dhismihiisa lagu daray miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2020. Dhamaystirka siyaasadda iyo habraacyada shaqaalaha lagu maamulo oo muhiim u ah dartiid waxay xukuumadda Soomaaliland iyadoo la eegayo baahida loo qabo in la helo nidaamiyeyaal sharci oo fududeeya nidaamka shaqada hay'adaha dawladda ayaa xukuumaddu iyadoo kaashanaysa barnaamijka dib u habaynta shaqaalaha ay si rasmi ah u dhaqangelisay 16 habraac sharciyeed oo muhiim ah. Waxa wax ka badal lagu sameeyay iyo kaabis xeerka guud ee shaqaalaha dawladda oo la sameeyay 1996 xeer lambar 7, xeerkaas oo muddo ka badan 22 sano ahaa xeer aan gaarin golaha sharci dejinta si ay u ansixiyaan. Saas awgeed waxa lagu sameeyay dib u eegis si loo waafajiyo nidaamka hay'adaha shaqaalaha ee wadamada kale sida ay u shaqeeyaan. Xeerkan cusub ee qabyo qoraalka iminka gacanta lagu hayo waxaa loo gudbin doonaa golaha wasiirada si ay u saxiyaan uguna sii gudbiyaan golaha baarlamaanka ee waajibaadkooda sharciyeed ee gutaan. Macadka shaqaalaha dawladda ee qaabilsan kobcinta iyo kor u qaadida aqoonta iyo xirfadaha shaqaalaweynaha qaranka Soomaaliland waxaa sanadkii 2019 ka qalinjabiyay arday gaaraysa 289 arday oo kala ahaa 104 arday oo inama iyo 94 dumar, halka ardayda dhigana sanad dugsiyeedka 2019 ay dhan yihiin 515 arday oo u kala baxa 483 raga iyo 117 dumara. Tirada shaqaalaha ee wasaaradaha iyo hay'adaha dawladda ugu jiray miisaaniyadda 2019 ee la shaqaaleysiiyey waa 1814 shaqaale ah. Tirada ardayda shaqo qaran ee ka baxday sanadkan 2019 ee la shaqaaleysiiyey waa 1394 shaqaale ah. Isugeynta shaqaalaha ay sanadkan 2019 xukuumaddu shaqaaleysiisay waa 3036 shaqaale ah. Shaqo qaran 300 oo ka mid ah ayaa waxaa qaadatay shirkadda Singapore New Silk Somaliland Energy Company.
حكومة مدحونا مصبيحة ودردر قلنا سيهاية دورست الطيادة وحي سنة كلاباكونا يسغالي يطبانك الصميصي هول قلوا وين ويكوه بسنة ينطيادة بلي عضاها دلك صوغلا سيدا آقابكا إيا أنفع نورشا waxa baarish lagu sameeyay lana diwaan galiyay ilaa 30 shirkadood oo dalka keenay cabitaanka kala duwan kuwaas oo la baaray tayada nooca cabitaanka ay keenaan isla markaana waxa la hubiyay habka ay u kaydiyaan geesta kala si cabashada bulshada looga jawaabo waxa baarish lagu sameeyay agabyada iyo cuntooyinka la soo waarido taasoo ku dhirisay ganacsatadu inay ka taxadaraan waxyaabaha ay ka ganacsada sanadka 2019 waxay xukuumadu soo iibisay mashiinka la yiraahdo liquid chromatography kaas oo lagu baari doono cuntooyinka kala duwan hadawooyinka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo ee dalka soo gala oo waxa la yegleelay dhismaha xarunta shaybaadka cuntada dawada iyo agabka la isku qurxiyo dhismaha xarunta guud ee hay'adda dhowrista tayada oo ku shaqeyn doonto ayaa dhismaheedu ka socdaa Hargeysa oo waxa dayactir lagu sameeyay xafiiska hay'adda ee Ciigaal Airport Hukoomada Jamhuuriyadda Soomaaliland sanadka 2019 waxay dadaallo ka muujisay dhinacyada kor u qaadista shaqo abuurka, dhiirigelinta xirfadlayaasha, daryeelka carruurta derbi jeebka ah, taakulaynta danyarta, ka hortagga caqabadaha horyaalla bulshada sida gudniinka fircooniga, la socodka xaaladaha qoyska Soomaaliland iyo guud ahaan haweenka dalka. Wasaaradda Shaqo-gelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska oo qaranka uga wakiila arrimaha bulshada ayaa shaqo abuur u samaysay 28 qoys oo Soomaaliland u dhashay oo loo furay meherado yaryar oo ay noloshooda ku dabaraan. Xarunta tababarada iyo la talinta shaqadoon Soomaaliland oo ah xarun ay maamusho wasaaradda shaqadu ayaa dhalinyarada reer Soomaaliland ah lagu siiyay tababaro ku saabsan horumarinta ganacsiga iyo xirfado kale kuwaas oo tababaradoodii dhamaystay bartamihii bishii Maarj sanadkan 2019. Waxaa dhiirigelin loo sameeyay boqolaal dhalinyaro ah oo qaybaha farsamada gacanta ku bartay gobollada dalka qaarkood sidoo kalena 120 dhalinyaro ah xukuumadda Soomaaliland ku tababartay magaalada Hargeysa dhalinyaradaasi oo badankoodu ku nool xaafadaha barakacayaash iyadoo xukuumaddu ay sidoo kale ka gacan siisay dhalinyaradaasi kor u qaadista fursada ay u leeyihiin in ay shaqo helaan geesta kale madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland waxa uu ka qayb galay shirweynaha hirgelinta qoondada haweenka oo lagu qabtay magaalada Buurama arimaha barakacayaasha quxuntiga iyo dadka magangelidoonka oo ay xukuumadda u qaabilsan tahay hay'adda quxuntiga iyo barakacayaasha waxay sanadkan caawimooyin isugu jira raashin alaabtan cuntada ahayn lacago cadaan ah hu dhul ay degaan xifrad barid fursado shaqo abuura ay gaarsiisay barakacayaalka badan 240,000 oo qoys xarumaha kaamamka barakacayaasha waxay xukuumadu ka hirgelisay koronto ku shaqeynaysa tamarta qoraxda iyadoo isla markaana laga caawiyay habka biyo helida xarumahaasi xarumahaasi waxay ku kala yaalaan magaalooyinka kala duwan ee dalka sanadkan waxay xukuumadu ka diwaan gelisay magaalada Hargeysa 1,410 qoys oo isugu jira qoxoonti iyo dad magangelya doona kuwaas oo ka kala yimid wadamada aynu jaarkanay sida Itoobiya dalalka carabta ee xisaduhu ka taagan yihiin sidoo kale waxa magaalada Barbara lagu diwaan geliyay 961 qoys oo qoxoonti ah soo noqdayaasha sanadkan la diwaan geliyay waxay tiradoodu dhan tahay 1,420 qof kuwaas oo ka soo laabtay wadamo ay ka mid yihiin Yemen iyo Liibiya waxaa la sameeyay hannaan u xil saaran diyaarinta qorshayaasha dib u dejineed ee muwaadiniinta Soomaaliland ee laga soo celiyay wadamada dibadda iyadoo sanadkan 2019 dalka Soomaaliland ay ku soo noqdeen muwaadiniin ay tiradu dhan tahay 319 qof oo ka kala yimid dalal kala duwan waxaa dib u dejin loo sameeyay 104 dhalinyaradaas ka mid ah kuwaasi oo la siiyey tababaro la xiriira sidii ay u abuuri lahaayeen ganacsiyo u gaar ah oo loo maalgeliyo iyadoo ay qaarkood hadda loo maalgeliyey ganacsi kala duwan oo ay soo codsadeen taasoo wax weyn ka bedeshay noloshoodii maanta shaqo abuurka noo sameeyey alxamdulilaahi rabbil caalamiin dawanaga maanta kaalinta ku jirnaa aan shaqaysanayna insha allah horumar saa ka sii ballaadhanayna ka galan doonaa waxaa la fuliyay howlgal xoog lagaga warrinayay dadka ajaanibka ah ee ku sugan Soomaaliland iyadoo laga diiwaangeliyay gobollada Togdheer, Sool iyo Awdal hay'adda quxuntiga iyo barakacayaashu waxay hirgelisay dhismayaal xafiisyo cusub oo sanadkan lagu soo kordhiyay xarunta hay'addaasi waxaa kaloo dayactir ballaaran lagu sameeyay 9 xafiis xukuumadda Soomaaliland ee uu hoggaamiyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyada oo ka duulaysa muhiimadda ay qaranka u leedahay abuurista kayd raashin oo qaranku u leeyahay si looga baxo cunayarida dalka ka jirta iyo gacmo horsiga shisheeye waxay samaysay hay'addu dadaal badan oo arrintaasi lagu suurtagelin
dhalinayo waxna laga qabanayo sidaasi darteed hay'adda diyaar garowga afooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo arintaasi mas'uul uga xukuumadu waxay suugtay dhulkii laga dhisi lahaa bakhaarada kaydka raashinka qaranka ee gobolada Togdheer Saaxil Maroodi Jeex iyo Awdal waxa kale oo ay dhameystirtay dhismaha qaar ka mid ah bakhaaradaasi sida bakhaarka kaydka raashinka qaranka oo laga dhisay xarunta hay'adda ee magaalada Hargeysa waxa kale oo xukuumadu ka dhistay magaalada Hargeysa 3 teendho oo waaweyn oo loo isticmaali doono bakhaaro raashinka lagu kaydiyo si loo dhowro loona ilaaliyo kaydka raashinka qaranka waxa la sameeyay nidaam la socda tiknoolajiyada casriga ah oo lagu maamuli doono kaydka raashinka qaranka si wax muuqda loogu qabto beerihii ay waxyeelaysay duufaantii iyo daadadkii sagar heeda Narford ay fuliyeen hawlgallo isugu jiray daaduus iyo gabyan xiris iyo mashiinno biyood waxana laga fuliyay bishii shanaad ee 2019ka deegaanada ay duufaantii sagar waxyeelaysay xukuumadda Soomaaliland iyadoo ogsoon xidhiidhka ka dhexeeya hagaajinta nidaamka maaliyadda dalka cashuur qaadista dakhliga beeqaaminta kharashaadka dawladda awoodda adeeg bixinta hirgelinta mashaariic horumarineed iyo kobca dhaqaalaha waxaa la abuuray si loo gaaro himiladaas waxyo u gaara sidoo kale xukuumaddu waxay dadaal weyn u gashay sidii loo soo saari lahaa miisaaniyad aan wadan kororsiimo cashuureed si aan dadka culays loo saarin waxa kaliya ee kororsiimo loo adeegsaday tayeynta maamulka ku dhaqanka shuruucda maaliyadda tababarka shaqaalaha wada shaqeynta iyo wacyigelinta cashuur bixiyaha iyo iskaashiga kale ee hay'adaha xukuumadda waxana lagu guuleystay in la soo saaro dakhli 25% ka sarreeya miisaaniyadii sanadkii 2018kii xukuumadda Soomaaliland iyadoo aaminsan oo muhiimadda uu u leeyahay barnaamijkan iyo in la helo xal rukunada u taaga kobaca dhaqaalaha horumarinta maamul wanaagga maaliyadda waxa horumar laga sameeyay dhammaan tiirarka uu ka kooban yahay mashruuca BFM-ka sida dhaqaalaha maamulka miisaaniyadda dakhli ururinta iyo maamulka fulinta miisaaniyadda waxay xukuumaddu qaaday tallaabooyin cashuuraha bariga lagu gaarsiiyay kororsiimo dhan 22% marka loo eego kal hore iyadoo la sameeyay habraacyo iyo xeerar kala duwan sida samaynta iyo dhaqangelinta xeer nidaamiyasha iyo xeerarka dakhliga hirgelinta hagaha cashuur bixiyaha iyo habraacyo kale wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska oo fulinaysa siyaasadda xukuumadda Soomaaliland waxay hirgelisay nidaam sahlay diiwaangelinta ganacsiga ee loo yaqaano daaqada kaliya kaasoo aan nidaam u fududeeyay dhammaan ganacsatada isdiiwaangelinaysa inay ku qaataan liisanka ganacsi muddo 2 maalmood oo keliya halkii markii hore ay ku qaadan jirtay muddo 7 sidoo kale wasaaraddu waxay curisay xeerar lagu maamulayo ganacsiga heerarkiisa kala duwan sidoo kale waxay kaalin weyn ka qaadatay kobcinta dakhliga dalka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiisku waxay dhameystirtay dib u habeyn ballaaran lagu sameeyay dhismaha xarunta wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska waxa kale oo ay dhameysay dhismaha 6 xafiis oo laga dhisay xarunta wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska oo loogu talagalay in laga hirgeliyo nidaamka cusub ee diiwaangelinta ganacsiga wasaaraddu iyadoo ka duulaysa siyaasadda xukuumadda ee kor u qaadista goobaha dalxiiska waxaa la dhameystiray dhismaha deyrka iyo goobta dalxiiska ee Laaskeel oo loo sameeyay deyr iyo dhismayaal wax ku ool u ah goobta sidoo kalena waxaa iyana dhismayaal laga hirgeliyay goobta aataarta qadiimka ah ee dhagax guura sidoo kalena waxaa sanadkan sii galbanaya u qabsoomay xukuumadda curinta hagaha dalxiisayaasha ee goobaha aataarta qadiimiga ah ee dalka xukuumadda Soomaaliland oo ka duuleysa ahmiyadda dal soo korayo u leeyahay maalgashigu waxay ka dhigtay wasaaradda maalgashiga mid gaarkeeda u taagan sanadka 2019ka talaabooyinka arintaa laga qaaday waxaa ka mid ah diyaarinta qorshe maalgashi oo 5 sanadood ah kana bilaabmaya 2019 ilaa 2023ka oo ay yeelato Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana la diyaariyay siyaasadda maalgashiga ee heer qaran sidoo kalena waxaa la soo saaray buugga hagaha maalgashiga xukuumadu waxay diiwaan gelisay maalgashadayaal cusub oo gaaraya 64 maalgashade kuwaasi oo badankoodu ka howlgalaya dhinacyada macdanta kaabayaasha dhaqaalaha kalluunka xoolaha iyo beeraha xukuumadu waxay bilowday oo imika socota dhismaha dekedda cusub ee kontinerada oo dhererkeedu u dhan yahay 400 mitir dekedda waxaa maalgelinaysa shirkadda DP Well sanadka 2019 waxaa soo gaaray shirkadda dekedda dhisaysa dhammaan qalabkii kala duwanaa ee dhismaha dekedda oo ay ugu muhiimsan yihiin kuwa qodista jooga hoose oo gaarsiisan ilaa 17 mitir waxaa kale oo dekedda berberaha soo gaaray 3 wiisha oo midkiiba 120 tan yahay kuwaasi oo ku kacay qiimo gaaraya $12 million waa markii ugu horreysay ee ay dekeddu yeelato wiishash noocaas oo kale ah
هره وحارر که او روگی چرای ویشش مراکیب تا کور راکیبان او که اوگوب بدن حد دیگی سو گرده یه تدباتن تن حدسه وحالا استعمال یا کون عصرگا اه غالب که عصوبه دکد سو گرده لباکون یا سگال یا توبان وحایی کلیهین ریج استاکلیس لحبو امتی هاندالاریس شن ترمینال تراکتریس انچیزیس لباتن حبو یه من لفتی اول حل حبا غالب که سی اردن دکد بربرحی لگن سیر رسمی ایو هول گشا dhismaha dekedda cusub ee containerada oo dhawaan ay ahayd markii uu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdillaah dhigay midheedii waa muqaalka dhismaha dekedaasi oo xilligan u socda sidii qorshuhu ahaa waxayna maraysaa marxalad 100% kontona iyadoo 12 bilood kadibna lagu rakibi doono weeshash nooc casriga ah ee loogu talagalay dekedaha noocan oo kale ah hadii Allaha uu dalihi ogolaado shaqaalaha ka howlgalaya dhismaha dekedda cusub waxay tiraa ahaan ka badan yihiin 900 oo qof 480 kamid ah waa muwaadiniin lagu xushay aqoontooda iyo xirfadlayaal muhiim ah tirada kale ee shaqaalahaasi waa ajnabi aqoontooda looga maarmi waayay in ay halkan ka shaqeeyaan oo ay ka howlgalaan hadan tulida khoreysa lahabto dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hay'adda DP Well waxay si wadajir ah u kala saxdeen daafurka aaga cashuuraha ka caagan free zone ee dekedda Barbara iyadoo goobjoog ka ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyeen mas'uuliyiinta golayaasha qaranku mashruucan Barbara Port iyo hawshiisa aragtida guud ee aanu kala aragnay qaranaha waxa weeye inaanu ka helo koboc dhaqaale oo dalkeena Soomaaliland iyo gobolka aynu ku noolay geeska Afrika caalamkana in loo wadaagno ayaynu aragtay guud kale himiladeenu waxa weeye aan mashruucan kale ee dekedan in ay barwaaqowdo Soomaaliland oo horseed u noqoto bilowga dhismaha dekedda iyo wadada Barbara iyo airport-ka Barbara oo isaguna noqon doona mid baahiyashari oo ganacsi oo international ah oo hab weyn حكومة جمهورية Soomaaliland ee uu hoggaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay qaaday talaabooyin lagu horumarinayo jidadka dalka iyadoo wadada xiriirisa magaalooyinka Burco iyo Ceergaab oo ay maalgelisay xukuumadda Soomaaliland waxa uu dheerarkeedu u dhanyahay 247 kilometer markii ay xilka la wareegtay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa dhisnaa 490 kilometer oo laami ah isla sanadkii uu horeeyayba ee 2018 waxay xukuumaddu ay ku dartay 950 kilometer oo laami ah halka sanadka 2019 tobanna lagu kordhiyay 84 kilometir oo laamiya guud ahaan bay suugaynta guud ee inta dhisan jidkaasi ayaa xilligan waxay noqonaysaa 201 kilometir taasi oo dabayaaqada sanadkan suurtagal ka dhigaysa in ay jid laamiya xiriiriyo degmooyinka Ceergaab oo Ceelfoon iyo Garadag madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay dib u dhiska wadada Hargeysa ilaa Kalabayr oo dheerkeedu dhanyahay 60 kilometir waxa ilaa hadda la dhisay 93 kilometir isla markaana loo sameeyay calaamadaha wadada iyo rinjiyeynta calaamadaha kala socda haadadka jidka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu dhagax dhigay 28kii February 2019 dhismaha jidka Barbara Corridor ee Barbara ilaa iyo Wajale kaasi oo uu maalgeliyay Imaaraadka Carabta isla markaasina ay fulinayso shirkad lagu magacaabo Concert waxa dhismihiisa la bilaabay bartamihii sanadka 2019 waxaana qorshuhu yahay in uu dhamaado sanadka 2022 dheerarka wadada Barbara Corridor waxa uu dhan yahay 241 km kilometer oo ay weheliyeen 4 bridge waxana haatan la dhisay 5.200 kiiba oo kamid ah jidkaasi waxa la bilaabay April 2019 sidii loo banlayn lahaa jidka dhinacyadiisa si ballaarintu u suurto gasho isla markaana waxa barbar socota dhismaha wadada ay sida ku meel gaarka ah oo isticmaalayaan gaadiidku muddada dhismuhu socdo waxana la baneeyay jidka hareerihiisa 70 kilometer oo laga dhigay jidku meel gaar ah iyadoo 70 kilometer oo kalena gacanta lagu hayo hadda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wakaaladda horumarinta wadooyinka Soomaaliland iyo bangiga horumarinta Africa African Development Bank Group waxa ay kala saxeexdeen heshiis uu bangigaasi ku maalgelinayo dhismaha jid laami ah oo isku xidhi doona looyacado farda lagu xidhiyo booramo oo dhererkiisu dhan yahay 300 kilometer sanadka 2019 waxaa dayactir ballaaran lagu sameeyay jidka Burco ilaa Laascaanood inta u dhaxaysa
تول سمكاب إلا أري عدهي أو وحيا لكسو قادي داد كالروباب كي دعي شيد كحيدية مقالة بوري ميا شامع عد عمود وحا دحدا كتشبية دو حيلي روبات كالسببا إن أي كالاق دومان أرديدا إيو فصلادة شامع عد مدحوينها جمهوريه سومالي لان مدن موسى بيحي عبد الله بدو كون يسيديد يوتوما سند كاسي مر او كقيب غلي حفلت لو سميي اردي كقلن شبيسي شامع عداسي او اركي باهيدا ايا او دغح ديگاي لسمها بريج فدودايا اسكو حنان تا مغالا دا ايو شامع عدا كاسي او لردما استراي جيستا كلا وزارة دا ايو قد ديگا غندراسي دا قران كو وحاي صوحو لان تدبا جيرش اما ويكشوب او كو كلا يالا دمان با غوبلا دا دالكا كواسي او غبان دونا حوشا حبين تا تايدا قاديد كدد وينها وحاكالي اولا كاني قلب لغو اوغان يا حواراها قاديد كدد وينها يا ركاب كقاضا قلب كاسي احديد يا حواراها قاديد كدد وين تدقو ركاب كقاضا يا حمولك لنكا كالي قلب عصري اه او لغو كان ترولي يو دغدقاق قاديد كدولة دا ايا تتابة كتيرا او لغو ركبي طبان كي قادي او غوري سلو اوغادو او ديسا حكومة دو حي سويب ستاي قلب يو لغا شغينا يو لسمها ايو دايع ترك ودوينكا حكومتو waxay si nidaamsan u dejisay qiimaha sarrifka isbeddelka shilinka iyo dollarka waxaanu ku nagayay oo lagu fariisiyay 8400 oo shilin halkii dollar waxa laga soo celiyay oo heerka sarrifku uu gaaray 12000 oo shilin halkii dollar sidaasi daraadeed fariisinta iyo deganaanshaha qiimaha sarrifku waxa uu meesha ka saaray heehabkii xasilooni darradii iyo kalsooni xumadii khalkhalka gelisay ganacsiga suuqyada sarrifka iyo guud ahaanba dhaqaalaha dalka waxa dib soo noqotay haybadii iyo kalsoonidii bulshadu ay ku qabtay shilinka Somaliland banka dhexe ee Somaliland waxa uu sameeyay xafiis diwaan geliya dhammaan lacagaha cadaanka wixii ka badan $10,000 oo laga saaro ama la soo dhigo gegida diyaaradaha ee ciga ujeedooyinka ugu waaweyn ee laga leeyahay diwaangelinta lacagta dhooftana waxa ka uu ka ogaanshaha xadiga lacagta ee dalka dibadda uga baxaya waxaa la iqtiraacay hanaan casri ah oo ogolaanaya ganacsatada iyo macaamiisha kale ee banka isticmaala inay lacag ka wareejiyaan xisaabtooda una wareejiyaan xisaab kale nidaamkaasi oo la yiraahdo e-banking waxaa kale oo la soo iibiyay qalab casri ah oo kor u qaadaya ammaanka iyo awoodda adeegyada oo banka dhexe bixiyo ummada Soomaaliland iyadoo ka duuleysa dhiirigelinta iyo kobcinta wax soo saarka beeraha waxay wasaaraddu sanadka soo iibsatay agafta goynta qamadida taasi oo loogu talagalay in lagu gooyo dalagga qamadida ee sanadkan dhul badan lagu beeray sida mashruuca Togbajaale si loo dardargeliyo mashruuca qaran ee wax soo saarka beeraha sidoo kale mashruucan Togbajaale waa mashruuc qaran oo dhinaca wax soo saarka beeraha oo ay muhiim tahay dardargelintiisa iyo xoojintiisuba xukuumaddu waxay soo iibsatay qalabka qodaalka ee loogu beero si laynlayna kaasoo loogu talagalay in beerleyda lagu baro qaabka casriga ee beerashada waxaa la sameeyay kanaal biyood oo laga hirgeliyay dhul beereedka deegaanka beer ee degmada Burco gobolka Togdheer sidoo kale waxaa la qoday ceel gacmeed tijaabo ah oo dhamaantii xiran kaasi oo lagu isticmaalayo farsamada loo yaqaan submarine pump dayactirka balliyadii hore iyo sameynta balliyo cusub waxay qayb ka yihiin dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha mashruuca biyo joojinta dooxa biji waxaana u qorsheysan oo la bilaabay sameynta 9 balli oo waaweyn waxa dhoobaqaad lagu sameeyay 2 balli sidoo kalena waxa loo qaybiyay beerleyda buco si ay ugu kaydsadaan biyaha فدك قبي حوحة حي فدك قبي حوحة حي waxaa sanadkan la talaalay 3 milyan oo ari ah kuwaas oo laga talaalay cudurka sambabka kaas oo waxyeelaya wax soo saarka iyo ganacsiga xoolaha waxaana ka faa'iideystay 10,000 oo qoys oo xoolo dhaqata ah oo gobolada dalka ka kala sugan hawshan waxa ka qayb qaatay 830 kooxood oo ka kooban 200 qof oo shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha ka tirsan muddo 6 maalmood ah ayaan socotay waxa la daweeyay xoolo tiradoodu gaarayso 1 milyan iyo 500,000 oo neef oo isugu jira ari geel lo fardo iyo dameero waxaana laga daweeyay cudurada hoos u dhiga wax soo saarka xoolaha sida shilinta caalka furuqa iyo dukaanka geela xukuumadda Soomaaliland oo ka duulisa ahmiyadda uu caafimaad qabka xooluhu u leeyahay dhaqaalaha dalkeena waxay hirgelisay dhismayaasha 3 shaybaar oo casri ah kuwaas oo ku kala yaala magaalooyinka Berbera, Lascaanood iyo Burco looguna talagalay in lagu hubiyo caafimaadka xoolaha dalka iyo xoolaha dibadda u dhoofaya
مشروع هرمرينتا حولها اي اروري ومشروع وحكتري دونا كوب انتا وحسوسار كحولها قناعسيق حولها علف كحولها اي توابرهد حول لقاتل دالكا وسارد وحا اي قيبسين مشينا نوع الرضق علف كحولها هكواسو تردو لتهي شن اي اللباتن مشين وعن اللو غيبيه دادك سوسارا اما بير علف كحولها سيهي وفر سميان هب عصريا تاسو اي اللو قدن ليهي ديري جلين تهبك عصريا اي دغشاد حولها وسارد حنانا دا حولها يكلو ميسوغو وحا اي ميسيان يديدا كمال جلسي افرد دولود او لوغو تلقلي اي لوغو توابرو كلو ميستطاد دلك اسلامر كان اللوغو يلاليو حيبا سي لولا سعودو دغدقاقا كلو ميسيغ اي دلك كجرع وحا سعود تهوش دبو بلارين تدكدا كلوونك اي مقالة بربرا يدو هوش دبو ديسكو اي سي هبون او سعود وقتين لغو جرو مشروع عاني وحا او كاقيب قادن دونا كبعا كلو ميسيغ بربرا ايو قود اهان دلك حكومت وحي مركي يوهو ريسي لباكن يساقال يطبان لسو ريكتي حوغها صحن كشدالك اي شركضها ششيه اي دلك كسميين تاسو يسيقو جرتي صحمادي باريس شدالك اي سميين shirkadihii dalka joogay ka hor 1990kii iyo qaar ay sameeyeen shirkadihii Soomaaliland la gashay heshiisyada sanadihii la soo dhaafay waxana shirkadahaas xogtooda ay xukuumadu la soo wareegtay kamida Genel Energy, Raag Gas, DNO iyo Anzen si loo sameeyo xilido dhanka macdanta ah oo cusub xukuumadu waxay isfagarad iyo isfaham la gaadhay dalka Uganda xukuumadu iyadoo eegaysa baahida loo qabo dooxida dhulka si looga manaafacaasado wixii uurkiisa ku jira waxay sanadkan heshiisyo macdan qulis kooban la gashay shirkado dhowr ah oo dalka oo dhan ku filiqsan kuwaasi oo ay ka mid yihiin Africa Mineral Company, Al Khayrat Mineral Company iyo shirkada Big Rock Mining saddexaas shirkadood waxay shaqada ka wadaan degmada Fiqi Ayub ee gobolka Tugdheer waxaana ku jiraan wajigi koowaad oo aan wax soo saar iyo dhoofin gaarin isla markaana waxa ka hawlgala 207 qof oo shaqaala wasaaraduna kormeer joogto ah ayay ku sameysaa hawl gudashadooda wasaaradda horumarinta tiknoolajiyadu waxa ay meel dhigtay qorshaha horumarinta isgaarsiinta qaranka kaasi oo qeexaya talaabooyinka muhiimka ay xukuumadu qaadayso sidii horumarin buuxda looga gaari lahaa isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada casriga ah xukuumadu waxay diyaarisay lix heer nidaamiye oo ku kala suntan la socodka dhaqdhaqaaqa isgaarsiinta maamulka xogta macaamiisha adeegyada isgaarsiinta isku xulka shirkadaha isgaarsiinta hagaha goobaha isgaarsiinta liisanka iyo tacriifada isgaarsiinta iyo hirarka isgaarsiinta qaranka waxa kale oo xukuumadu ay dejisay daraasad ballaaran kadib siyaasadda maamulka tiknoolajiyada qaranka markii koowaad taariikhda Soomaaliland waxaa la qabtay shirka heer qaran ee ICT-ga kaasoo halku dhigiiso ah horumarka ku dhisan tiknoolajiyada waxaan uu isku keenay in ka badan 300 oo qof oo kamid ah aqoonyahanada dhinaca tiknoolajiga shirkadaha ka shaqeeya ama ku shaqeysta tiknoolajiga iyo jaamacadaha ku hawlan horumarinta dhinaca tiknoolajiyada si looga wada arinsado heerka uu marayo tiknoolajiga qaranku wasaaradda horumarinta isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadu waxa ay diyaarisay siyaasadda horumarka boosaha qaranka diyaarinta istaraatiijiyada ku shaqeynta elektroniga ee dawladda horumarinta adeega boosaha Somaliland iyo qodobo kale waagul waagul Somali